golahani wax kastaa jireen hawsha si dib ayaa loogu bilaabantay mas-uuliyiinta shirgudoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen laba mudana hadda soo qoray golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay waxaa labadii kalfadhiga ugu dambeeyeyba horteena yaalay xeerka caymiska oo aynu u diray guddigii dhaqaalaha kadib markuu golaha kusoo noqdayna tabashooyin dambe ay kadaba yimaadeen kadib waxaynu u saaray guddi gaar ah oo kala ahaa mudane nuur cismaan guuleed mudane cabdirashiid cabdilaahi muuse mudane axmed maxamed hurre mudane abuubakar siciid cali mudane mukhtaar ibraahim xaashi mudane sheekh axmed dayib aadan mudane sheekh siciid maxamed ismaaciil mudane saalax maxamed diiriye mudane axmed cabdi ibraahim mudane cabdilaahi sheekh maxamed axmed iyo mudane barkad jaamac batuun xubnahaasaynu u saaray oo guddi gaara ahaa waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo asalkiisii ah iyo lifaaqii mudanayaashu taladii ay kusoo kordhiyeen waxaan weydiisanaynaa haddii lahay idmo in guddigu mudanihii ay ugu talagaleen lifaaqii waa sax hawshii hore maalintaanu ku jiray la akriyay waxaan jecelahay xeerkaasi muddo badan buu dee inoo yaalay waana laydiin qaybiyey horaa laydiin ku qaybiyey xeerkii doodiisaynu gelaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo mudanayaashu waxa muuqata notis iyo kama muuqdaan iyo diyaargarow hadda inuu jiro uma muuqato shalay markaanu weydiinayna waxaa xeerkii nuqulladii hore la qaybiyey yaaba laga yaabaa inaan meel badan lagu ogeyn dib aynu u qaybinno waxaan jecel lahay xeerkaas lifaaqa ay mudanayaashu awoodda badan geliyeen iyo xeerka haddii ay jiraan waxay ka tageen oo aada tuhunsan tihiin oo aada ku kordhinaysaan in wakhti xeerka la geliyo waxaan filayaa haddii hal mar loo fadhiisto qofku afar saacadood xiriira hadduu fadhiisto si fiican u akhriyo horena loo akhriyey maalintii horena lifaaqii guddiga maaliyaddu ay soo gudbiyeen aynu akhriyay markan dambena ay akhriyeen guddigu lifaaqan dambe ay soo gudbiyeen qofku in badan oo fikira uu ka haystaa hadal badanna waa tii uu galo waxaan isleeyahay raggu intiisa badani wuxuun way ka akhriyeen waxaan jecelahay berito horta maanta mudanayaasha haddii mudanayaal dowladda u diyaarsan ay jiraan waxaan jeclahay in la qoro oo maanta taagan gacantaa taagan maanta u diyaarsan dowladooda u diyaarsan tahay waaye suuragal ma aha suuragal ma aha mudanayaashu iyagoo aan xeerkii ka doodin oo aanay dood gelin in cod loo qaado inta lifaaq ah ee ay mudanayaashu keeneen xeerkanina waa xeer weyn oo saamayn dhaqaale yeelanaya wuxuuna saamayn ku yeelanayaa bulsho badan waa xukun aynu dul saarayno ummaddeenna xukunkaas iyo jajmanka aynu ku weynaana waa inuu yeeshaa baaraandeg iyo fikir aada u badan qaybaha hawshaasi ka dhexaysaana aada iyo aada bay u badan yihiin oo ama ha noqoto hay-ad dowladeeda hawsha fulinaya ama ha noqoto shirkado madax bannaan oo iyaguna hawsha tan gacanta ku haya ama ha noqoto ama ha noqoto dadka shacabka ah ee lagu fulinaya xeerka ama ganacsatada hantiilayaasha ah ee aynu ku fulinayna xeerkan hawl sahlan maaha waxaan jecelahay mudanayaal waxaan jecelahay in xeerka aada loo soo akhriyo oo runtii aynu dee mas-uuliyadda qaadanno waxaa kale oo inoo yaalla isaguna u diyaara finala xeerkii barakacayaasha oo isna aynu horay doodiisi u dhammaystiray
waxaan jeclahay maalmaha codku inay israacaan oo aynu wakhti israacino. Berrito waxay noo soo diyaar garoobayaan, madayaasha usoo diyaar garoobayaan xeerkii oo si wacan looga soo dooday, la soo falanqeeyey wixii aynu ku kordhinayno qodobada laftigeeda ila guddiga inuu saaray guddi qodobada ay soo jeedisay lifaaq ah waa kuwa noo codayn doono, ugu dambeynta waa kuwa noo codayn doono. Marka waxaynu u baahan nahay in mudanayaashu aada iyo aada arrintaa iyada ah xil iska saaraan oo inta maqana la gaarsiiyo inta joogtaana ay ka howlgasho in xeerkaas si fiican loo soo dhaajisgareeyo aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo berrito insha allah hor iman doona golaha dhammaan mas-uuliyiintii xukuumaddu soo magacowday ee aan golaha la horkeenno hadday yihiin wasiiro ku xigeenno hay-ado madax bannaan intaba guddiyadii gacanta ku hayay hadday cid ku dhiman tahay wixii documentis ahaa isla maantaas soo gudbiyaan haddii laha raalli ka noqdo. Berrina ha loo soo diyaar garoobo inaynu u codayno mas-uuliyiintaas iyo inaynu xeerkan oo aynu wakhti soo gelinay berrito wakhti dheer aynu ka doodno oo aynu isna wakhti dheer gelino haddii lahay idmo. Marka waxaynu isku wargelinaynaa golaheennii wax kastaa jireen hawshiisi dib ayaa loogu bilaabantay wixii maxaan dhahdaa midnimadooda jireen mudanayaashuna gaabba uga wada hadleen mas-uuliyiinta shirgudoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay ceeb la-aan iyo calal xumo la-aan. Laba mudane hadda soo qoray inay dooda u diyaar yihiin, marka laba mudane oo keliya daynaynu hadda dooda furaa. Waxaan umaya inaanay wax weyn samaynaynin dooda, waxaynu usoo diyaar garoobaynaa berrito. Waxaan jeclahay mudanayaal, waxaan idin ku adkaynayaa berritoole sagaalka oo goobax oynu furanaynaa golaha. Waxaan ogaa 30 daqiiqo inay naga qaataan mas-uuliyiintaas hadday ugu badato ama saacad 4 saacadood ugu yaraanna inaynu ku qaadano dooda muxuu ahaa xeerkan. Sidaasaynu maanta furitaan iyo ulun tanbiih aynu hawsheenna ku dhammaysanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guruun oo inoo xidhan yahay. Saaxiib maxaa kuu dhacay? Saaxiib internetka ayaa go'ay. Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Waad ka heshay sama? Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyaya shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. Maasha Allah. Intaynu halkan fadhino. Sax. Yani shaaha cabayna waad la isticmaali kartaa. Waad maasantahay. Kawarna caradi makaa baad? Aad iyo aad. Habil mati? Aad iyo aad. Maasha Allah. Maasantahay sax. Waxaad doonto ku daawo.